بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين مقعي وضيح أحمد لي waxaan ku suganahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaan si gaar ah ugu suganahay Dareyle maanta waa koodii bishii 12aad ee 2017 jawigan quruxda iyo qaayaha leh waxa weeyaan waa dalkeeni ma aha dibad waa meel aad u qurux badan isla markaana ku tibid shaqo iyo tacab la geliyay marka waxaan rabaa qof kasta oo hankiisa iyo higiisa ku haya in uu boqolo dal kale si uu u helo bilicdan oo kale ama dhiltan sidan quruxda badan oo kale dalkaaga ayaa u baahan inaad tacab geliso dabadeetana aad ku damaashaado waxaan rabaa marka inaan u sheego haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo wana lama huraane hagarli wuxuu qaabo wana lama huraane hagarli wuxuu qaabo hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu ye inaga halaynaye Soomaaliye hoy hoodalaweyaan waxaan rabaa marka inaan fariin gaarsiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan rabaa inaan u sheego qofka bini'aadamkii waxa uu wax ku yahay waxa uu isagu samaysto waxaynu hubnaa oo aynu ognahay inaanay dhulka lacagtu ka soo maaxanin cirkana aanu dahabku ka soo daadanin ee loo baahan yahay in la isticmaalo maskax iyo muruq si ciidda iyo dalka iyo dadkaba looga bedelo wax isla markaana loo ifiyo oo ay u gaadho caalamka waxaan ahay Soomaaliyeed waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaaliyeed ahay waxaan dhex joogaa oo ku damaashaadaya dalkayga hooyo ilaahay baa mahad iska leh waxaan ilaahay ka baryayaa inuu ilaahay sumcaddii iyo kala dambeyntii iyo dawladnimadii dalkana ay dhawaan noo soo noqoto wadani waxaan ahay wadankayga waan ku warwaarayaa wadankayga waan ka warwaarayaa waayeliya dhalan ana waalinban wadani ahoo dalka waan jeclahay I love my country aad baad u mahadsantahay qofka muuqaalka quruxda badan la duubaysa waa walaashay Sumayo iyo Sikiriyo isna goob jooge ka ah dhammaantay waxaanu idin leenahay intaan mar labaad ku kulmi doono meelahan oo kale nabada iyo nolol kulante